koonfur galbeed Soomaaliya ayaa dhawaan qaban doonta doorashada 69 kursi oo aqalka hoose ah. Kuraasta ugu xiisaha badan ee lagu dooran doono koonfur galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah hoob 197 oo uu hadda ku fadhiyo Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey. Kursigan sumadiisu tahay hoob 197 waxa u sharxan marka laga soo tago Geesey musharaxiin badan oo uu ka mid yahay Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad oo heesta taageerada ugu badan beesha kursigan iska leh, sida aan ka soo xiganay qaar ka mid ah beeshaasi. Hoob 197 waxaa kaloo u tartamaya Cabdishiid Cabdullaahi Maxamed, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, sababtoo ah beesha leh kursigan ayaa ku eedeynaya Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey in aan waxba ugu qaban beesha oo ay ku shaqaysanayeen duul kale kursigan, oo ay ula jeedeen in goob fagaaraah ay ka sheegtay afrada u dhaxda Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey in iyada ay qarash ku bixisay kursigan sidii Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey uu ugu fariisan lahaa. Beesha kursigan lehna wixii ay doonaan oo ka soo gala oo danaha kursigan tirsigiisu yahay hoob 197 in iyada lagu soo dabafeelo. Kursigan ayaa ka mid ah kuraasta ugu xiisaha badan ee taalla koonfur galbeed Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa aaminsan haddii doorashadu ay u dhacdo weliba kursigan hoob 197 si dah furan in tareenka baarlamaanka 11-aad uu ka dhici doono Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey, oo ay ku soo bixi doonaan Yuusuf Xasan Mursal iyo Cabdishiid Cabdullaahi Maxamed midkood, sababtoo ah su'aasha sababta loo gelinayo oo ah haddii ay doorashada si hufan ay u dhacdo ayaa ah iyadoo lagu og yahay hadiyadda ka dhexaysa lafta gareen iyo musharaxiinta u taagan kursiga sumadiisu ay tahay hoob 197 marka laga reebo Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey oo hoos fadhi u ah lafta gareen. Haddaba bal dhegaystay, adigu Saadaali yaa ku soo bixi doona kursigan sumadiisu tahay hoob 197? Waxaa in badan la isweydiinayaa su'aalo badan oo u baahan ka jawaabis, taas oo ah qadiyadda ka dhexaysa beesha leh kursigan iyo lafta gareen, oo su'aalaha layska weydiinayo ay tahay in suuragal ay tahay kursigan in la isugu awood sheegto musuqmaasuq aad u xoogan uu ka dhaco, sababtoo ah lafta gareen oo ka cararaya in kursigan ay ku soo baxaan dad isaga ka hor imaan kara sida guddoomiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah xitaa qofka hoos fadhiga u ah Cabdifitaax Geesey in uusan keensan, balse uu geysto qof kale isaga gacanta uu ku sii hayn karo. Haddaba bal adigu Saadaali kursigan, maadaama gacanta uu ugu jiro beesha kursigan iska leh, haddana laga yaabee sida dadka kursigan iska leh iyaguba ay sheegayaan in la isugu awood sheegto, ee adigu Saadaali kursigan iyaa ku soo bixi doona.